السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحب يال واني السلامي وصاحبكين سعيد حاجة ودوني ما انت انو كتشوابو سؤالة اتسوي دي سين مرر بدن وكو سابسن حيلدها هل حرالها حسابتا سيدو يحي سؤالة حال كان هاد دو حينو يالا ترى انو تالا او سغال لوغيشن ودبان كشرحي دونا لكن مركو خوري سي اد افهمتو xeeladaha xiraalaha xisaabta waxaan rabaa in halkan kugu siiyo lix qodob oo ay muhiim tahay inaad maskaxda ku hayso marka laga hadlayo hal xiraalaha laga hadlayo hal xiraalaha marka laga hadlayo lix qodob qodobka koowaad su'aal kasta oo lagu siiyo si fiican u eeg su'aasha lagu siiyo su'aalaha hadda halkan su'aal baa taala sagaal loo geeyay shan waxay la mid tahay labo ka jawaab ayaa halkan ku taala laakin si aad u saxdo marka hore horta qodob badan qaado qodobka koowaad waan ku tusi doonaa tan sidee suurtagal ku tahay 9+5=2 sidee bay suurtagal ku tahay waxay suurtagal ku tahay marka koowaad talaabadan koowaad eeg si degdeg ah ama si fiican oo wanaagsan u eeg su'aasha lagu siiyey ama lagu weydiiyey lambar labo isla su'aashaasi falanqee oraahda iyo qaabka lagu bixiyey hal xiraalaha habkii yacni loo sheegay hal xiraalaha oo lagu weydiiyey falanqee oo macnaheedu falanqee waxaan ka wadaa suurtagal wax kale ma yihiin si kale wax maugu shaqayn karaa oo habkan aan ahayn nambar saddex waxaad samaysaa fikir guud oo ku saabsan dulucda yacni dhibaatada sheekadan kaa haysata fikir guud haddii aan sidan dhaho sidan ma ku soo baxaysaa haddii aan sidaasaas ma ku soo baxaysaa waaye haddii sidan tahay sidee sagaal loo geeshan laba ku noqon kartaa yacni dhibaatadaas marka hore waxaad samaysaa fikir guud ka samee kan afraad wuxuu yahay dooro xogta ku siinaysa macluumaad la taaban karo ama sax ah oo ka baxsan tafaasiisha dhammaystiran ee la bixiyey tusaale ahaan waxaan ku idhi waxaad sheegtaa sagaal loo geeyashan siday laba ku tahay marka intaa kadib waxaad doorataa xogta kaa caawinaysa inaad go'aamiso fursadaha gaarka ah fursadaha gaarka waxaan ka wadaa iminka habkan ay tahay oan ugu talagalay inaad uga soo jawaabto habka fiicanaad uga shaqayn kartaa marka isbarbardhig samee qaabkan uga shaqee haddana qaab kale uga shaqee haddana qaab kale uga shaqee marka isku eeg possibility-ga eeg okay nambar shan waxaad ku dabaqdaa suurtagalka shuruudaha la bixiyey ee hal xiraalaha hadda waxaan ku idhi 9+5=2 ama sagaal loo geeyay shan waa labo sidee suurtagal ku tahay marka ku dabaq shuruudaha la bixiyey hal xiraalaha ta ugu dambeysa waxa weeyaan suurtagalnimada ugu fiican ee qancisa shuruudaha la bixiyey waxay noqon doontaa xalka hal xiraalaha marka aad dhowr qodob ka shaqaysata kuugu wanaagsan waa halka hal xiraalaha saasuu noqon doonaa okay haddaba halkan waxa inoo yaala okay cafwan anigu baa iska doobay muuqaalka hadda halkan waxa inoo yaala sagaal loo geeyay shan laba ka dhig baan ku yidhi tu siday suurtagal ku tahay xisaab ahaan marka la eego sax ma aha laakiin qaabab kale ay ku soo bixi karta ma jirtaa haa oo hadda anigu dhowr qodobaan ku siiyey anoo qodobada raacaya waxaan leeyahay haa suurtagalaa jirta aniga hadda midaan hayo waxa weeyaan waa saacadda siday u samaysan tahay saacadda siday u samaysan tahay weeyaan marka nambaray leedahay 1, 2, 3, 4, 5 ilaa intaa 12 marka calaamada saasay leedahay halkan waxaan ka soo qaaday inay tahay 9 ama 9 subaxnimo ayay joogtaa 9 subaxnimo ay joogtaa marka 9 subaxnimo haddii loo geeyo shan tiro ahaan okay waxay noqonaysaa 10, 11, 12, 13 oo ah 10 noqonaysaa 10 marka 12 markay noqoto meesha 13 maxay noqotay 10 ayay noqotay marka halkan waxay noqotay 10 okay maxaa ku xiga marka 2 marka halkan waxay noqotay marka 2 PM halkanna 9 AM ayay noqotay bal si fiican u fiiri 9 oo 3 saac oo subaxnimo ah ama 9 subaxnimo ah marka loo geeyo shan okay
سجال كده هيستا حلو جيد طبعا وطبانكي وكوي طبانكي واللبي طبانكي هاي وكودي معكوا جحيك الله بدي to be أما ينقنسا مركا 9 بلاس 5 توغا وواحد حسابته وحين نقنسا مركا حال حرالها لقى ايغو 2 PM مركا صاحب الوحان ملينا إن اللي فهمي أصحاب تيسوي دي سي حالها حال حرالها والحداس جود والحداس قيب جود أهان تيبا ميت طبادنا ملي ميت سديدادنا ملي انتا سعداد فهمتو حساب كستو أو لصور ديغو أو حال حرالها قاب كاستو فايدي سندو صاحب هذا فهمين ديب وقول نغم مقالك أو واحد ايكتا اللحدي قاب وأسف في عن أفيري فلانكاي أراد قاب كل بحية سمي فكر جود دور حق تقصين إذا معلومات لطابن كرم كده بق شروطها لبحية هالحرالها صورة قال كأ هي صورة قال لماذا أوقف عن كوقن عساء ذيق أو أه وحي نقد أنت حلك حلك هالحرالها أتبدو ما سنتين صاحب الرالي هذا دي عند الدجي إن شاء الله مرة بضل نسكدي دون إن قابك الأصوب بنديكو أنت عن قرن كرم thank you مقال كان Like, share, and comment, inshallah. Sahib Badan Garcia. Wadmahasantin.